kadib markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay muddooyinkii dambe laga dareemay jawi siyaasadeed oo cakiran ay noogu dambeysay iscaasiladii shalay magaalada Baydhabo ay isku casileen 15 xubnood oo ka tirsan gudiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen habsami socodka doorashada Koonfur Galbeed iyo fargelinta dawladda Soomaaliya ay ka dhaxwado arrimaha doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha ayaa war saxafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in aanay doorashada Koonfur Galbeed dhici karin waqtigii looga talagalay iyagoona sheegay in xasilooni darro ay jirto ujeeddo go'aan golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa dawlad goboleedka Koonfur Galbeed u qorsheysnayd in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya 17 bisha 11aad 2018 doorashadani waa tii ugu horeysay ee dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ka qabsoonta oo ay dooranayaan madaxweynaha mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed taasoo ka duwan tii ka horeysay oo ay doorteen madaxweynaha odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka ay soo xuleen intaa kadib waxaa dhacday doorashadani la filayay in ay qabsoonto 17 November 2018 ay faragelin qaawan ku soo qaaday dawladda federaalka Soomaaliya faragelintaas oo ah musharaxiinta qaar ka mid ah in ay la safatay oo ay soo siisay lacag fara badan iyo baabuur aan xabadu karin iyadoo si cad u diiday musharaxiin ka mid ah musharaxiinta in ay isa soo sharaxaan waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharrax ay iyagu wataan sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo cuskanaya qodobka lixdamaad farqadiisa CDGA dastuurka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee 17 November 2018 sababaha kor ku xusan awgeed inta laga helayo jawi degan si sinaan fursadna uga heli karaan musharaxiinta iyadoo la ilaalinayo nabadgelyada iyo xasiloonida shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddiise aan sidaa la yeelin wixii dhibaato ee ku yimaada Koonfur Galbeed waxaa dusha u ridan doona madaxda ugu sarreysa dawladda federaalka Soomaaliya kulankan ay yeesheen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ku soo beegmayay xilli arrimaha doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sii geliyaan xaalado cakiran oo heer ahaan gaaray in ay iscasilaan 15 xubnood oo ka mid ah gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Hassan Cali Nadaara Telefishinka Caalamiga RTN Baydhabo Janaay